بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. داود يالكون سودواتا وركا دمبالكا وركا قدبدا وركنا اد كو داون دونتانا وخا كامن نكونايا سومالي لانا وما انت قرشينيسا ان سيبو خدا اي لو وريكتو غعنا كوهينتا مغالده لاسعانود عيدن كي توكرق غوري اسلام مركانا كو سي جيده مغالدهس ايان ايدي سو غدبن دونا وسوغما سوق قلاف كو خوغن دليي اي كدخ تاغن حكومه فدرالكا او عيركا اسكو شريرتي مدحوينه حسن شيخ محمود او مراي وددي لا سادالين اي هلكن ايان ان كوغو سو غدبن دونا فضيحه وين اي كدلتي هايده غاركا اي لو خيري dalka galka wadanka Kenya waxa si degdeg ah uga hadashay xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaana idin soo gudbin doona laba fadhiixadood oo waaweyn oo ay doonayso inay ka badbaado madaxweynaha Axmed Madobe iyo saraakiisha Kenya waxay ka wada hadleen qorshe cusub oo dagaal oo laga bilaabayo deegaanada maamulka iyo sidoo kale sidii loo qaban lahaa siyaasiinta iyo shakhsiyaadka ka soo horjeeda maamulkooda la isku goona xiri lahaa aagga gobolada Jubooyinka deegaanada kala duwan ee Katirsan inta daawadteen waa qodobada wararkeena daawada ku soo dhow wararka soo dhameystiran follow gree oo share gree page-ka la wadaag saaxiibada oo kuma hasantahay daawashada iyo socodka wararkeena annu ku bilownay Soomaaliland ayaa maanta qorsheynaysa wax walba ha ku qaadatay in ay maanta Jimca mar un gudaha u gasho magaalada Laasanaad ee gobolka Sool waxa guud ahaanba meel walba ay jireen bal isku keenay ciidamadii kala duwanaa ee ku sugnaa jiidaha iyo sidoo kale gudaha Soomaaliland iyada waliba loo jeheeyay dhinaca magaalada Laasanaad ee gobolka Sool sida ay noo xaqiijiyeen ila xogogaala madaxweyne Muuse Biixi Cabdi taliyaha guud ee ciidanka militariga gudoomiyaha golaha wakiilada iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha guurtida ayaa qorshahan dejiyay isla markaana waxa ay qorsheeyeen in ciidamadu ay si buuxda ula wareegaan gacan ku haynta magaalada Laasanaad saraakiisha ciidanka ayaa loo balan qaaday inay heli doonaan lacag ka badan midda ay mushaarahaanta u qaadan jireen iyadoo waliba lagu wargeliyay in ay laba jibaaraan dirirta iyo howlgalada cusub ee ka socda aagaasi si loo helo istaraatiijiyad hubaysan oo ay kula wareegi karaan guud ahaanba magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sidee ayay u dhacday in mujaahidiintii la ogaa ee SNM ee dagaalka ay la galeen dawladdii militariga ahayd sida weyn ugu jabiyay in jamhaad yaro ah ka yaal wadata ay hor istaagto waxaad xumeynaysiin taariikhda iyo suuradda Soomaaliland ayuu yiri madaxweyne Muuse Biixi oo la hadlay ciidanka iyo saraakiishooda hoggaanada ah. Waxa inta ugu sii daray in qorshaha Soomaaliland uu yahay in la ilaaliyo guud ahaanba wadajirka bulshooyinka iyadoo waliba xoog iyo xeelad intaba la isticmaalayo. Maanta oo Jimca ayaa ah maalinta ugu walwalka badan ee dadka magaalada Laascaanood uli ku harsan maadaama ay Soomaaliland doonayso in weerar duqeyn iyo toos aba ay ku qaado magaalada si ay gacanta ugu dhigto. Waxaana la arkay guud ahaan ciidanka ku sugnaa magaalada Tukaraq oo guuray isla markaana rartay saanadooda kuwaas oo ku biiray gulufka. Waxaa intaasi dheer in madaxdu ay si dhow ula socon doonaan dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadayso. Soomaaliland waxay dhinaca kale soo bandhigtay in hub iyo gaadiid fara badan oo ka yimid dhinaca Puntland oo galay magaalada Laascaanood sida daraaddeedna la joogo waqtiga kaba dambeysta ah ee ay mar un Puntland looga saari lahaa iyo jamhadaha kale ee hubaysan ee ku sugan magaalada Laascaanood. Waxaana guul dareystay dadaalladii ay sameynayeen gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo sidoo kale madaxweyne ku xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash kuwaas oo dhaqaajin waayay taageeradii laga filayay ee ku aadanayd in ay dadka gobolada SSC ay gacan siiyaan oo ay maanta badbaadiyaan magaalada. Jabhada xaqoodirirka la baxday ee SSC ayaa dhinaceeda waxay sheegtay in aynan haba yaraatee maanta aan looga adkaan doonin dagaalkaasi iyadoo gulufku uu yahay kii ugu ballaarnaa ee ibid Soomaaliland ay ku qaado magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa dhinaca kalena garaadada iyo isimadu ay la kulmeen xalay hoggaanka ciidamada jamhadda kuwaasoo ay fareen in ay u diyaar garoobeen dagaalka ugu adkaa maadaama maanta ay noqonayso maalin ay Soomaaliland doonayso inay mid un hesho guul iyo guul darro sidaa daraaddeedna mid ay hesho ay dhaqan keliso.
بلافكا iyo sidoo kale musuqmaasuq ballaaran ee u dhaxeeya xubnaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa cirka isku siir shareeray iyada waliba si weyn looga dareemayo guud ahaan hawlaha shaqo ee hor yaalla xukuumadda iyo sidoo kale hay'adaha kala duwan ee dalka sida ay xaqiijinayaan wararka aanu helayno waxa bilaafka ugu badan xilligan iyo musuqmaasuq uu hareereeyay hay'adda dowlista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya taas ومركان موقتا إنه جعان توقع شيء كوح من نحيال آكوا سو مدول باهبا كان كلا او دون ايو إن او كمرا قصدو حكوم كاه إيا سيدو كلا نقالها انتبا وزير كاه وزارة دوليستا هودا فردوس عثمان ايا وجه ايسا فضي حد وين او كوا دن إن ايو دور ايسان اي بربريسو قدiga هايدا دوليستا ريت كاه ايا سوماليين إيا دو وليبا شقادا سو لو ريق ايو شخصي ايسكو خيبيهين اسلا مركانا ay si hoos ugu bedelaysa laguna magacaabo Sakriye Ahmed Farax waxa la xaqiijiyay in agaasin uu yahay qaybta maamulka maaliyadda ee adeega guud ee hay'adda dowlista rayidka waxa intaas si dheer sida la xaqiijiyay in la isku hayo dhaqaalaha iyo lacagaha ku baxaya gurmadka magaalada Laascaano diyaaradaha qaadaya iyo shidaalkooda ayaana ku ah kuwa ugu horeeya sidoo kale waxa la xaqiijiyay in ay hay'addu ku mashquulsan tahay sidii dhaqaale ay uga sameyn lahayd bulshada Soomaaliyeed waa wasaaradda arrimaha wasaaradda gaadiidka ah inay ku hawlan tahay sidii dhaqaale wali ay kaga sameyn lahaa shacabka Soomaaliyeed iyadoo la hor istaagayo gurmadka iyo gargaarka ay mudan yihiin dadka magaalada Laascaano iyo meelo kale sidoo kale wararka la helayo ayaa tilmaamaya in musuqaan uu yahay mid xarga goostay oo qof walba hibo uu isku dayayo waxa uu gacanta ku hayo ama uu ka gaaro inu horo si qaato wasaaradda gaadiidka ayaa noqotay meesha ugu horeysay ee iscasilada ay ka bilaabato waxaana shaqada iskaga tagay wasiir dowlaha wasaaradda Siicanaanoog oo sheegay in uu ka walwal qabo heerka musuqmaasuq halka uu marayo dhammaan hay'adaha dawladda ayaa ah sida la xaqiijiyay kuwa musuq uu aafiyay iyadoo horay loo saadaalinayay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay ku dhaqaaqi doonaan sidii dhaqaale badan ay dalka kaga aruursan lahaayeen maadaama xilligii hore ee xilhayntiisii ay Soomaaliya gashay liiska musuqmaasuqa ugu adag iyo sidoo kale in ay xakamayn weyday xukuumadda guud ahaanba waxa la yiraahdo musuqmaasuqa oo si weyn loogu hoobtay isla markaana lagu dhacay dhaqaalihii dhawaan ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in uu walwal badan ka qabo qaabka musuqmaasuq uu socdo halka horeyna uu u sheegay in dawladdu tabar yareed iyo sidoo kale qabiilku aad u xoog badnaa ay ku qasabtay in uu wax ka qaban waayo musuqmaasuqa xilligana waxa uu sidoo kale sheegay in musuqu yahay aafada koowaad isla markaana uu doonayo in si degdeg ah wax looga qabto waxana walaac ka muujiyay mas-uuliyiinta dawladda ee dhacaya boobka geysanaya kuwaas oo qaarkood ay intaa kadib xadka ku aadaan ama guryo ay ku dhistaan marka danahooda gaarka ah lacagaha ay ku qabsanayaan ay tirada ka bataan oo ay noqdaan kuwo malaayiin doolar gaara madaxweynaha ayaa muujiyay in asagu uu la kulmay musuq iyo tuugada balse dadka la shaqeynaya ay tuugo iyo musuq intaba ay ku dhaqmaan asagoo kaga digay in ay arrintaasi sii socoto waxaa la isweydiinayaa maadaama madaxweyne Xasan Sheekh markii hore uu ku eedeysnaa in dowladdiisii ay musuq iyo sidoo kale wax isdaamarsiinba badnayd xilligan musuqmaasuqa albaabka furtay sida uu xakamayn doono iyo qaabka uu la tacaali doono xukuumadda Soomaaliya ayaa warka soo saartay qorshaha hay'ad gaar ah iyo koox gaar ah loogu xiray dalka galka waddanka Kenya arrintaas oo fadeexad weyn ku noqotay guud ahaanba hay'adaha dawladda sida ay xaqiijisay xukuumadda Soomaaliya warka soo baxay waxay wax kama jiraan ku tilmaantay in shirkado iyo koox gaar ah loo xiray dalka galka waddanka Kenya wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ayaana sheegtay in haba yaraatee aynan jirin wax kooxa ama hay'ada oo ay u xirtay dalka galka waddanka Kenya waxayna sheegtay in uu noqon doono mid sidiisa hore ku socda arrintan ayaa timid kadib markii ay dad badan ka falceliyeen kuna tilmaameen inaan la aqbali karin waxaana la xaqiijiyay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu qaatay go'aan uu ku burburinayo heshiiskii ay wada galeen Kenya iyo Soomaaliya isla markaana dhigayay in
hay'ad gaar ah loo xiray dalka galka Kenya maadaama qaadka kuwa loo xiray iskuwana sidoo kale loo xiray mashruucyada horumarineed iyo sidoo kale in qandaraasayaal ciidan iyo saadkaba ay jiraan oo loo xiray iyagana dhaqaalaha ciidamada waxa wasaaradda arrimaha dibadda federaalka oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya ay sheegtay in haba yaraatay aanay jirin wax koox ah oo loo xiray agabyada kala duwan ee la xiriira dhinaca dalka galka Kenya iyo sidoo kale in aanay xilligan wadin qorshe loogu xiro inta dalka galka Kenya ee Soomaaliya dadka Soomaaliyeedna ay heli doonaan si la mid ah arrintaas ayaa la xaqiijiyay in ay madaxa isku gelisay khilaafna ka sii dhex abuurtay madaxda dawladda federaalka oo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay ugu horeeyaan maadaama ay yihiin dadka ugu sarreeya mashruucyada kooxu xira ama kooxu ka qaada qoyan daawadintaas waxaa ku dhan warkii oo kaga imaanay dhamaalka wararka flow garow share garabage kala wadaag saaxiibada oo ku maasantahay daawashada ee la socodka wararka ee nabadgelyada.